Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala anbiya wal mursaleen. Tabarru'u wa narasha qayb kamid ah. Tabarru'u la'antuna wa naru la'an. Haddana qofku waqtigiisa iska goynin wax ma faa'iido caalamka. Diinteenu waxay noo sheegaysaa inaynu waqtigeena u hurno dadka saboolka ah, dadka dhibaataysan, iyo dadka doonaya in la caawiyo. Diinteenu waxay noo sheegaysaa in aynu caawinno walaalkeena kale. Kelmadda aflaqaadka lagu yiraahdo voluntarily ama tabaruca jaadiidka ahi waxa weeyaan waa qofka oo kafsada dadka. Inaad markasta lacag wax ka doontid faa'iido badan ma laha, laakiin inaad wax caawisid ama ilaahba ku caawinaya. Markaa laba kelmood baan ku leeyahay dhallinyarada: kolley meel baad fadhidaa, kolley meel baad ka hadlaysaa, kolleyna meel baad saaxiibada internetka kula sheekaysanaysaa. Markaa saddexda waxaad ku bedeshaa adigoo daqiiqatayn ama daqiiqado caawiya. Kow, dar Ilaahay u caawiya. Labo, ummadda wuxuu kordhiya. Saddex, waqti ay ka faa'iidaysta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa waqtigaaga hur maalin kale Ilaahay ku siinayaa. Caawi dadka dhibaataysan, Ilaahay wuu ku caawinayaa. Waxay kuu tahay faa'iida laftaada oo himilo ayay ku gelinaysaa ama yada diilo. Haddii afka luqadna lagu yiraahdo, it will give you a confidence bay siinaysaa, qofka confidence bay ku siinaysaa in aad caawisid. So waxaan kaaga tegayaa, caawi ummadda, Allaha ku caawiyo.